in this day, and therefore I'm glad sidaad ogtihiin designka halkaani ka muuqda waxaa inoo muuqda micnaha haddii markaasi uu yahay gareysan oo goobtii kasoo transport garayn kara waxaa loo diyaar midkaas stageka labaad wuxuu noqonayaa haddii markaasi uu yahay in lagu sameeyo loo diyaariyo mustaqbalka si loo burburiyo move ee goobtii laga qaada ama dadka wax ku gaareen oo kale waxaa fiicnaan lahayd marka saan oo kale laysugu imaado in warqado la qaybiyo waxa fanaanada lasoo qaado waxaa ka muhiimsanayd in dadkan dhibaatada ay gaartay ee baasha ka hadlaan yihi anugu baashaan saan iyo saan iyo saan inoo saamaysa a waxay ahaaleed mugta cashir dee qof muuqaal toos ay ahaleed intaa wax khayaali ama wax saas la muuji lahay baashaana waxaa aragnaa iyadoo loo dabala degaa lix waxa laga dhigay maalin iyo medical serviskii ugu dhow isbitaalka si markaasi haddii shil uu dhaco marka loogu diyaarin lahaa qofkii marcolution pointing markii la geeyo waxaa loo diyaarinayaa in futurka in la burburiyo markaasi meel loo asteeyay in lagu burburiyo maadaama oo eeyo aanan la isticmaalayn oo wixii gacan ku qabadka lagu raadinayo.